السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته لمان أصحاب دكو حيران يوتيوب كينا سيتون كوليج سودا وهذا هذا بعد يعني تعمل كوا هذا صوب وقت يوتيوب كينا فلنا هاي لمان من إن يوتيوب كسبسكرايب صاروا سيدو كلاد قبل الكدارة سي أي كوسو جاران لمان 10 ده عن كوسو قد بين دونه يوتيوب كينا سيدو كلا هاي لمان من إن هذا شير جريسو لمان أصحاب تعالى baahida u qaba inay ka faa'iideystaan cilmiyada tan aan ku soo gudbinayno YouTube-keena. Saxaab waxay ino socday sharadeena trigonometriga ahaaba ino socday laakiin fiidiyowga kan maantan waxaan rabaa inaan ku xaliyo su'aal ardada qaar wax weeyaan ay ii soo direen. Su'aashaasi waxa ay ku leedahay cos x oo loo qaybiyay 1 balas sin x oo lagu daray hal oo lagu daray sin x oo loo qaybiyay cos x. Su'aashaasi aan rabaa in aynu xallino. Hadaba su'aasha intaan la xallin waxaan rabaa inaan dhowr meelood aan ka hadlo oo aan baraarujiyo. Horta trigonometriga khaasatan waliba qaybta identity-ga marka aynu ka hadlaynay qaacidooyin fara badan baynu soo sheegnay. Hadaba haddii qaacidooyinka wax weeyaan fiidiyoga aanu ka sameynay aanan soo daawan daawade waxaan kula tilinayaa inaad fiidiyoga aad soo daawato sababtoo ah identity ama proof markii la sameynayo qaacidooyinkaasi aad bay muhiim kugu yihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan baraarujiyo khalad inta badan aynu wada samayno. Khaladkaas oo ah tusaale ahaan oo kale haddii lagu qoro a oo lagu daray b c, waxaa laga yaabaa qaarkeen inay dhahaan a oo loo qaybiyay b oo lagu daray a oo loo qaybiyay c. That means waa khalad, ma ahan. Iska ilaali, haddii wax weeyaan hooseeyuhu ay yihiin laba tibxood, laba tem hadday yihiin, ha kala qaadin hooseeyaha, lama kala qaado. Waxaa laga yaabaa qaarkeen inay ku khaldaan b oo lagu daray c oo loo qaybiyay a. Waa sax, waxay la macno tahay b oo loo qaybiyay a oo lagu daray c oo loo qaybiyay a, waa kala qaadina. Laakiinse hooseeyaheennu haddii uu yahay laba waxyaalood oo isku darsan, waa khalad. Sidaa ha u kala qaadin. macnaheedu tani waxa way leegtahay, laakiinse a oo loo b oo lagu daray c waxay leegtahay a oo loo qaybiyay b oo lagu daray a oo loo qaybiyay c. macnaheeduma saxba ma leegka weeyaan, iska ilaali. Taa marka koowaad baa idinku baraarujinaya. Okay, su'aasheena aanu soo laabto marka. Intaas sababta aanu ku weydiinayo ama kugu sheegay wax kale ma ahan. Markii xisaabta aynu ku shaqeynayna baa laga yaabaa qaar badan oo ardada ka mid ah in ay sidaa u kala qaadqaadeen. Khaladka ugu horeeya halkaasuu ka dhici karaa. Hadaba su'aashana la weydiiyey waxay ahayd cos oo loo qaybiyay 1 plus sin x oo lagu daray hal oo lagu daray sin x oo loo qaybiyay cos x. Maxaynu sameynaynaa marka? Labada tan hooseeya iskuma darsami karaan. Marka maxaan sameynaynaa? Waa in aynu u raadinaa LCM. Labada tan LCM kooda haddii aynu raadinana waa labadooda oo la isku dhuftay. Maxay la macnaatay 1 oo lagu daray sin x oo lagu dhuftay cos x? Yacni labada tan isku dhufo. Okay, hadaba kanaan qaadayaa kanaan u qaybinaya, yani maxay noqonaysaa marka? Haddii tiradan aan qaado aan kaa u qaybiyo, meesha maxaa ka soo haraya? Yani kan haddaan qaado aan kaan u qaybiyo, kanaan qaadayaa kanaan u qaybinaya, macnaheedu waa maxay? Haddii 1 balaas sin x lagu dhuftay cos x intaan qaado aan kaan u qaybiyo, labada tani maxay sameynayaan? Waa isla baxaya. Meesha maxaa igu soo haraya? Cos. Marka maxay noqonaysaa marka? Cos oo lagu dhuftay cos. Cos cos markii lagu dhuftana waa maxay? Waa cos square lagu daray. Haddana kanaan qaadaya kanaan u qaybinaya, wan oo lagu daray sin x lagu dhuftay cos x oo loo qaybiyay
cosx labadaba maxay sameeyaan waa isla baxayaan meesha maxaa igu soo haraya 1 oo lagu daray 1 plus sin x oo ma kadina maxaan ku dhufanayaa waxay soo haray 1 plus sin x lagu dhuftay 1 plus sin x laba option ba halka iga banaan laba qaab aan xalli kara xalka koowaad waxa weeyaan in labadooda aan isku dhufto aan dhaho 1 oo lagu dhuftay 1 oo lagu dhuftay sin oo lagu dhuftay 1 sin x oo lagu dhuftay sin halka waanu xallin karaa sidoo kale maxaanu xallin karaa halkii fududaa oo ahaa hadii lagu dhaho a oo lagu dhuftay b oo square gareysan macnaheedu waa laba jeer isku dhufo maxay la macna tahay waa a square lagu dhuftay labadan isku dhufo 2ab oo lagu daray b square qaabkaas aan marku furfurayna marka maxaan isticmaalayna weliga adiga nooci doonta ahaatoba intaad systemka dheer aad isticmaali lahayd maxaad isticmaalaysaa qaadida isticmaal oo maxay noqonaysaa kan hore oo square garaysan oo lagu daray labada oo la isku dhuftay oo laba lagu dhuftay oo lagu daray kan u dambeeya oo square garaysan tusaale waxaa lagu siiyey x oo lagu daray labo oo square garaysan xalli kan square garay x square garaysan labada isku dhufo 2x laba ku dhufo plus 4x kan square garay 4 aan tijaabino x oo lagu daray labo x oo lagu daray labo aan isticmaalno waxa weeyaan wadada dheer x ku dhufo x 2x ku dhufo maxay noqonaysaa x oo lagu dhuftay x square x laba ku dhufo 2x kan waa dhammeeyay kadina maxaan isticmaalayaa marka labaad 2 oo lagu dhuftay x 2 oo lagu dhuftay 2 oo lagu daray 2x ku dhufo 2x lagu daray 2 ku dhufo 4 kadibna labada isku dar x square 4x plus 4 waa same marka maxaa isticmaalaysaa haddii laba waxyaalood isku darsan lagu dhaho square garay laba jeer isku dhufo qaacidada isticmaal ma keliya haddii ay isku darsan yihiin maya haddii ay kala jaran yihiinna waa sidoo kale haddii ay kala jaran yihiinna waa sidoo kale tusaale waxaa laydhahay a oo laga jaray b oo square garaysan maxay noqonaysaa kanaa square garaynaya a oo square garaysan labadan igu dhufo waa minus a b laba ku dhufo minus 2 a b kan haddii la square garayo balas minus b waa balas b square yacni qaabkaasaan isticmaalin intaan isticmaal lahayn wadadaa dheer oo dhanna qaabkaas baan isticmaalaynaa iska ilaali marka okay aynu usoo laabano marka maxaanu haysanaa anaga waxaanu haysanaa 1 plus sin x oo lagu dhuftay 1 plus sin x maxay iila dhigantaa waxaa iila dhigantaa 1 oo lagu daray sin x oo square garaysan hay isticmaal oo xeerkii ahaa a plus b oo square garaysan a square 2 a b plus b oo square garaysan isticmaal haye 1 square garay waa 1 hal sin ku dhufo sin laba ku dhufo 2 sin x sin x square sin x oo lagu dhufo sin x waa sin square garaysan x kadina meesha maxaan ku qornayaa marka waxaan ku qornayaa 1 oo lagu daray 2 sin x oo lagu daray sin square x okay hadaba intaa markii aan xalliyey waxaan xasuusanayaa proofinka marka aynu bilaabaynay identity-ga marka aynu bilaabaynay waxa jira qaacida aan kuu soo sheegay oo ahayd oo aan ku idhaahday sin square x oo lagu daray cos square x waxay la macno tahay 1 xeerkaasaan ka faa'iidaysanayaa marka haddaba labada tan haddii aan isugu daro maxay iila dhigantaa waxay iila dhigantaa 1 cos square garaysan oo lagu daray sin oo square garaysan waa 1 lagu daray halkana maxaa ii yaala 1 lagu daray 2 sin x oo loo qaybiyey 1 plus sin x oo lagu dhuftay cos x kadibna waxaan sameynayaa
هل هل كدر 2 بلاس 2 سين اكس ولو قيبي 1 بلاس سين اكس كوس اكس. اوكي هذا اللبضة تاني محاك الحية اللبضة تاني محاك الحية 2 2 بانكسارة يا هالقاسي و 2 ولو لفتي 2 2 قيبي 1 بلاس حق أنا وما حي سين اكس ولو قيبي 1 بلاس سين اكس ولو لفتي كوس اكس فيري محاسم ايه لابد أنا أسكت دري 1 بلاس 1 2 2 سين اكس هاوسنا وحنا يستا 1 بلاس سين اكس ولو لفتي كوس اكس لابد أن 2 بانك ساري 2 2 مركي لو قيبي 1 2 سين اكس مركي لو قيبي 1 1 سين اكس كله فوا سين اكس وحايلة معنى حتى محايس لابحي كرافيني مركي 1 بلاس سين اكس 1 بلاس سين اكس لابد أن محان سمينا يا اسلا سارا يا كدين هالكا محايق صوب حايسة 2 او لو قيبي كوس اكس معنى هذو حايلة نغانتا 2 او لو قدفتي 1 او لو قيبي كوس اكس هذا بقى واحد جري حير كلي او مركان بروفنكا اينو بلابيني ايدنتيتي ان كو دحاي هدي هل او لو قيبيو كوس اكس اد اركتو waxay la macna tahay sec x macnaheedu maxay la dhiganta waa 2 sec x marka maxaan leenahay marka equation teenina la siiyay maxay noqonaysa waxay la macna tahay 2 sec x equation teenina la siiyayna jawaabteedii sidaasi baynu ku helnay kaliya maxaa sameynaysa adiga xogaha haysatay markasta isku day inaa wada sax u isticmaalo labadan aan qaatay iyagoo isku dhufsan amal baan u qaatay hadana kan aan qaaday kan aan u qaybiyay labadan waa isla baxayaan cos x baa isu hadhay cos x baa maxaa ku dhufanaya sareeya cos oo lagu dhuftay cos cos square balas kan aan qaaday kan aan u qaybiyay laba cos baa isla baxaya 1 balas sin x kadibna intan aan ku dhuftay maxaa iga soo baxay waxaan isticmaalay xeerkii ahaa a balas b o square grayson waxa la macna a square balas 2ab balas b square haddii marka qaacidooyinkaas oo dhan proofing markaan bilaabayo baynu kaga hadlay ardi kasta waxaan rajaynayaa bar inuu isku dayo inuu gadaal ugu laabto haddii ay tahay markii ugu horeysa uu soo booqdo hadaba hal oo lagu daray 2 sin x sin square xeer baan soo sheegnay waxa ku jira cos x square sin square x haddii labada la isku daro xeerka muxuu ahaa 1 labadaas aan qaatay booskoodii 1 baa ku beddeshay 1 kan aan qaatay 1 2 sin x labadan aan isku daray 2 2 plus 2 sin x oo loo qaybiyay 1 plus sin x lagu dhuftay cos x kadibna labada tan maxaan ka saaray common factor koodo ah 2 maxaa ii soo baxay 1 oo lagu daray sin x oo loo qaybiyay 1 oo lagu daray sin x lagu dhuftay cos x labadaas aan isla saaray 2 oo loo qaybiyay cos x oo waxay la macna tahay 2 times 1 over cos x kadina xeerka muxuu ahaa 1 over cos x muxuu ila macnaa ahaa sec muxuu ila macnaa yani hadaba su'aashina la weydiiyay jawaabteedina intaasi bay ahayd hadaba asxaabi waxaan rajaynayaa inaynu isla garanay hadaba intaynu kulmi doono asxaabay casharkan kaysa xiga waa anagoo isku duuban oo idin leh isma dhaafno fi amaanillaah.